بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waxaa maanta madaxtooyada magaalada Gaalkacyo lagu qabtay shir ballaaran oo uu shir gudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geel Xaaf. Wasiirro badan ay joogeen, maamulka gobolka Mudug ay joogeen, maamulka degmada Gaalkacyo ay joogeen, taliyayaasha ciidamada nabad sugidda iyo booliisku ay joogeen. waxaa shirka looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa canshuurta ku waajibtay dadka reer Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo. arrintaas shirkaas wuxuu ku soo dhammaaday si guul ah, waxaana la ysku raacay in laga bilaabo canshuur ururin ballaaran oo baahsan oo meel kasta qusaysa. ilaahay hadduu idmana, waxaan rajaynaynaa shirkaas inuu noqdo mid lagu guulaystay oo canshuurta looga qaado dadka reer Galmudug oo ay ku dhistaan dalkooda iyo danahooda u gaarka ah. waxaa laysla soo qaaday in aan marnaba laga maarmi karin canshuur in la qaado. canshuurtu waa waxa dalka lagu dhisto, waa waxa ciidamada lagu dhiso, waa waxa mushaaraadka lagu dhisto. waxaa laysla gartay isla xisaabtan ballaaran oo meesha u koraysa iyo meesha u hooseysa quseeya in la galo, laysla xisaabtamo. wasaaradda maaliyaddu canshuur ay bilowdo, ayadana lagula xisaabtamo canshuurtaasi meesha ay ku dambayso iyo waxa lagu qabto. guddiyaha layska sii dhex qabtay rajo fiican baan ka leenahay. ilaahay idankiisana waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano canshuur ururintaas. waa looga hadlay arrimaha amniga laga bilaabay markii ugu horreysada, sida aad ku aragteen warqadda ajendaha, amniga laga bilaabay. taliyaashii kulugta ku shaqada lahay baa ka hadlay amniga in la sugo, dabadeedna canshuurta la qaado, hawshu isla bilaabato. hadda amni darro kama jirto, gobolkan kama jirto, aada amnigiisu u wanaagsan yahay. canshuurtana in la bilaabo, amnigana lagu wado, sidaasaa lagu heshiiyey.